muqdisho iyo soomaaliya waxay sanadkii tagay ku sagootiyeen murugo iyo niyad xumo kadib markii ururka al-shabaab ay mar kale baabuur sida boqolaal kiilo oo qaraxyo ah ay u soo dhiibeen qof nafti halliga ah kaasi oo lala beegsaday isgoyska ugu mashquulka badan ee laga baxo lagana soo galo magaalada muqdisho waa X-Control galka baaristu waxa uu ka helay ilo dhinaca amniga ah oo lagu kalsoon yahay in hay-adda nabad sugiddu ay heshay macluumaad ku saabsan in ururka al-shabaab ay qorsheynayeen inay weeraraan shaqaalaha turkiga ee dhisaya jidka isku xira muqdisho iyo afgooye dhinaca kale laba maalmood kadib markii uu dhacay weerarkii 28-kii disembar sannadkii aynu soo dhaafnay waxaa dowladda soomaaliya ay ku eedaysay waddan shisheeye inuu lahaa qorshihiisa isla maalinta hadalkaasi soo yeerayna ururka al-shabaab oo aamusnaa muddo laba maalmood ah waxay qirteen mas-uuliyadda weerarka waxayna sidoo kale markii ugu horreysay al-shabaab ay qirteen in dad rayid ah ay dileen marmarsiyaha ay bixiyeen ururka al-shabaab ma yahay mid cudurdaar leh imise qof oo rayid ah ayaa ku dhibatay weerarada ay geysanayaan ururka al-shabaab haddaba ka hor inta aynaan u gudbin jawaabaha su'aalahaasi galka baaristu waxa uu idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii ka dhacay isgoyska X-Control 28-kii disembar 2019-ka subaxnimadii sabtida 28-ka disembar ayaa la sheegay in baabuur nooca xamuulka ah oo nooca loo yaqaano dhaynaha uu soo gaaray nawaaxiga X-Control darawalka waday waxa uu helayay xogo ku saabsan dhaqdhaqaaqa baabuur toyoto ah oo laba shirley ah oo ay saarnaayeen shaqaalaha ka shaqeeya dhismaha jidka afgooye ee muqdisho shaqaalahaasi oo u dhashay waddanka turkiga waqti lagu qiyaasay ilaa 7:40 ee subaxnimo waxa uu baabuurkaasi si aan kala sooc lahayn u galay isgoyska X-Control waxaana uu ku dhuftay baabuurkii ay la socdeen shaqaalaha turkiga galka baaristu waxa uu helay xogo hordhac ah oo muujinaya in baabuurka isqarxiyey lagu soo farsameeyey qalabkana lagula soo rakibay deegaanka buulafalaay ee u dhexeeya shabeellada hoose iyo gobolka baay waxaa la sheegay in xilliga la rakibay iyo maalinta uu qarxay ay u dhexaysay ilaa 6 maalmood baabuurka ayaa soo maray degmooyinka torotorow iyo janaale isagoo kadibna jidka magaalada muqdisho kaga soo dhacay inta u dhexaysa wallaweyn iyo degmada afgooye sirdoonku waxay aaminsan yihiin in saacadihii ka horreysa weerarka uu baabuurku ku sugnaa duleedka muqdisho galka baaristu waxa uu ogaaday in saraakiil ka tirsan amniga degmada afgooye laga wareystay sida uu baabuurkaasi ku soo gudbay buundada afgooye galka baaristu waxaa sidoo kale uu xaqiijiyey in buundada afgooye aanay oolin qalabka lagu baadho ama sheegi kara baabuurta sida waxyaabaha qarxa tuhunka booliiska afgooye ayaa soo baxay markii 3 ka mid ah askarta saldhigga degmada afgooye ay ku dhinteen qaraxii X-Control galka baaristu waxa uu ilo dhinaca amniga ah oo lagu kalsoon yahay uu ka helay macluumaad muujinaya in qaraxaasi aanu ahayn mid lama filaan ku ahaa mas-uuliyiinta amniga gaar ahaan hay-adda NISA sababtoo ah waxay filanaysay hay-adda NISA weerar ka yimaada ururka al-shabaab oo bartilmaameedsada shaqaalaha turkiga ee dhisaya jidkaasi galka baaristu waxa uu ogaaday in adeegsiga baabuurkaasi uu ahaa go'aan dambe oo ay qaateen ururka al-shabaab balse nooca weerarka al-shabaab ay qorshaysay inuu ahaa adeegsiga miino waddada dhinaceeda lagu aaso oo lala beegsado baabuurta sida shaqaalaha turkiga kadib markii weerarka miinada uu suurtoobi waayeyna ay al-shabaab go'aansadeen inay baabuur u adeegsadaan fulinta weerarkaasi galka baaristu waxa uu helay xogo sheegaya in xogta ku saabsan weerarka al-shabaab ee ka dhanka ah muwaadiniinta turkida ay heshay hay-adda NISA xogtaasi oo ahayd in si uun loo weerari doono shaqaalaha turkiga waxaa kaloo galka baaristu uu ka ogaaday ilo dhinaca amniga ah oo magacooda qariyey sababtoo ah looma ogola inay macluumaadkan bixiyaan in xogtaasi ay heshay NISA aan lala wadaagin safaaradda turkiga oo ilaalisa danaha muwaadiniinta iyo shirkadaha turkiga ee jooga soomaaliya mas-uuliyiinta safaaradda turkigu waxay galka baarista u xaqiijiyeen inaysan helin digniin ku saabsan inuu weerarkaasi ku soo aadan yahay dhowaan mar aan waraysi la yeeshay safiirka turkiga mehmed yilmas ayaan weydiiyey inuu isagu helay wax macluumaad ah oo ku saabsan weerarkaasi ma hayo xog ku saabsan wararkaas ma ogi haddii shirkaddu xog heshay iyo haddii kale galka baaristu waxa uu isku dayay inuu la xiriiro shirkadda NS oo ay ka tirsanaayeen labada shaqaalaha ee ku dhimatay weerarkaasi hase yeeshee ilaa haatan nooma suurtagelin inaan ku helno khadka telefoonka
waxaa mas-uuliyiinta aan la hadlay ay aada uga walaaceen in xogta laga helay weerarkaasi aan lala wadaagin waddan isbahaysi dhowlo leh dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo lala damacsanaa weerarkaasi. Waxaan isku dayay inaan arrimahan ka waraysto wasaaradda amniga ee Soomaaliya iyo hay-adda NISA, hase yeeshee galka Baarista uma suurtagelin inuu ku helo khadka telefoonka. Ururka Al-Shabaab waxay dhabarka u riteen mas-uuliyadda weerarkii ka dhacay X-Control 28-kii Disembar ee sannadkii aynu soo dhaafnay. Waxay kaloo qirteen markii ugu horreysay inay dad rayid ah ku dhinteen weerarkaasi. Al-Shabaab waxay sheegteen in weerarkaasi bartilmaameedkiisu uusan ahayn dadka rayidka ah, waxayna sheegteen oo kale inay og yihiin in dhiigga muslimiintu xaaraan ka yahay, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka ururkaasi Cali Dheere. Hase yeeshee galka Baaristu waxa uu diiwaan geliyey weeraro badan oo Al-Shabaab ay si toos ah ula bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah oo keliya, oo aysan joogin xubno ka tirsan laamaha amniga, dowladda Soomaaliya iyo ajaanibta ka shaqaysa waddanka ama gargaara dowladda Soomaaliya. Weeraradaasi waxaa ka mid ahaa weerarkii suuqa beerta ee dhacay Noofeembar 2016 oo ay ku dhinteen in ka badan 40 qof, weerarkii lala beegsaday Bisa House bishii Juun sannadkii 2017 oo ay ku dhinteen 20 qof, laba weerar oo ka kala dhacay Kaawagoday bishii Febraayo 2017 oo ay ku dhinteen 40 qof, iyo mid kale oo ka dhacay isla suuqa degmada Wadajir Noofeembar 2018 oo ay ku dhinteen 12 qof, laba weerar oo ka kala dhacay xeebta Liido Febraayo 2016 iyo August 2016 oo ay ku dhinteen in ka badan 30 qof. Macalin Siciid Cabdulla Dilib waxa uu horey uga tirsanaa ururka Al-Shabaab. Warigooda yidhaahdaa annaga dowladda keliya tari garaysanaa, sacab waxma yeelno, waxaan ku yidhaahdaa dadkaan waad muslimiina oo aadan nala dhashay, laakiin waxaa la ogyahay maaragtay shaqof walban uu ogyahay, ayaga laftirkooda ay ogyihiin qaraxyada inay shacab ku baabiyaan muslimiinta ah. Waxaa ka mid ahaa qaraxii 2016 Noofeembar maaragtiise ka dhacay ee suuqa beerta. Xarun dowladeedna ma aha, ciidanna meesha ma joogo, dowladna ma joogto. waxaa ka mid ahaa maaragtiise qaraxii ma nankii galay muxuu ahaa meesha la yidhahda Bisha House oo gudii masaakiinta lahay, ma Bishas ma dowladda ku jirtay, ma dowladda shaqo kula meesha. Labadii qarax ee ugu dhimashada badnaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho waa qaraxyadii X-Control iyo qaraxii Hargaha iyo Saamaha ee kala dhacay 14-kii Oktoobar 2017 iyo 4-kii Oktoobar 2017. Waxaa la sheegaa in inkastoo labada qaraxba uu bartilmaameedkoodu ahaa meelo kale, haddana saraakiisha Al-Shabaab ee hagayay qaraxyadaasi ay go'aansadeen in ismiidaamiyaashii waday baabuurtaasi ay ku qarxiyaan meesha ugu soo horreysa ee u suurta gasha oo ay ku jiraan goobaha rayidka, sida ay sheegayaan dadka aqoonta u leh ururka Al-Shabaab. Saraakiisha Al-Shabaab ee qaraxyada hagta oo inta badan khadka telefoonka si toosa ugula socda dareewalada wada baabuurta qaraxyada ayaa iyaga laftoodu ay qarxiyaan baabuurta inta ay soo wacaan lambar ku xiran qaraxa. Waa haddii dareewalka baabuurta wada la toogto ama la qabto, ama ay la noqoto in baabuurku uusan gaari karin bartilmaameedkiisa. Saraakiisha amniga iyo kuwa hore uga tirsanaa jira xarakada Al-Shabaab waxay aaminsan yihiin in qirashada Al-Shabaab ee dilka rayidka ay ahayd mid lagu daminayay guux iyo khilaaf ka dhashay xarakada dhexdeeda oo ku saabsanaa beegsiga rayidka. Sidaasi oo kale, Al-Shabaab waxay bishii Oktoobar 2017 isku dayday inay caburiso khilaaf ka dhashay weerarkii Zoobe, kaasi oo markii dambe ay xeel ku damiyeen. Galka Baaristu waxa uu ka ogaaday ilo kala duwan in mas-uuliyiinta Al-Shabaab ay qirteen mas-uuliyadda qaraxii Zoobe, ayna xubnihii su'aalaha ka keenay dilka boqolaalka rayidka ah ay u sheegeen inay guddi u saarayaan si magdhow loo siiyo dadkii ku dhintay qaraxii Zoobe, taasi oo aan haddana dhicin. Maxamed Xasan Aadan Sandheere waxa uu ka mid ahaa saraakiisha diyaarinta baabuurta dagaalka ee ururka Al-Shabaab, waxaana uu ka mid ahaa saraakiishii khilaafka ka dhashay qaraxa Zoobe darteed uga soo goostay ururka Al-Shabaab. Waxaa igu dhaliyay Haarunow, maadaama anigu meesha fikirka aan u joogay in diin la difaaco ee jihaad ilaahay dartiisa loo joogay, waxaa dhacday in ummadii diidgooda la isku dhimaysto. Iyaga dhexdooda hadday tahay iyo hadday ay yihiin shacab labadaba waagas, wax si gaara kuu dhibay ma jirtaa? Dhacdo si gaara kuu dhibta adiga oo dhibsatooda saddexda? Wallaahi tan hadday saa kusii socoto ma qaadan kara, ani waan tegaya. Haa, dhacdooyinkaasi waa ay badan yihiin, laakiin haddii mid aan kaaga soo qabto waa sida tan Zoobe oo kale. Waaye, tan Zoobe haddaan
usoo laabano iyagu dhexdooda ma ka hadleen ma qirteen inkastoo ilaa hadda aysan si rasmi ah uga hadlin laakiin maadaama aad ku dhex jirtay way qirteen soo ma iyagu maxay ka dhaheen qirishana ahaan aniga horta ninka soobe isku qarsiyey anaa bilaf ahaantiida aan ismaqaanay shaqo ahaana aan isku shaqo ahayn oo isku dhoweyn inta uusan isqarxin muddo bil iyo barka horeysay ayaan marata wada kulanay isagoo welidi baabuurka hadda uu isku qarsiyey atiyaamka ahaa wata xilli habeena meel tuula aan marata anoo socdo isku aragnay isagoo weli baabuurka ka hadlaysan yahay meeshii aan abaar ku sheeshekeysanay waxaan weydiiyey su-aalo ahaay baabuurkan maadaama aad wado haddana waxa uu dhahay markaas intaan su-aasha weydiin ka hor xamaraan ka yimid haddana waxaan u wadaa ari baabuurka iga hadlaysan awgeed inbu anta u joogaa sheekh bashiir axmed salaad waa guddoomiyaha hay-adda culimmada soomaaliyeed waxaan hor dhigay diiniyan sida uu arko qirashada al-shabaab ee xilligan ee dilka dadka rayidka iyo cudurdaarka ay ka bixiyeen nimankan hadalkoodu waxa leeyahay hadalkii bee ku celcelin jiray kali waxaa ku cusub masalada ay leeyihiin waa ka xuldaareen ama muslimiinta waxdaareen marka hadda intaana ka hadlin maaragtay muslimiin in meel gaalo ee lagala jihaadiyo in muslimiin waxgaalaan ee noqonaysa xilinkeena iyo maaragta waxnahaasa kala ana ka hadlin doono waxaa ka cusubaba marka shaqa ay hayaan shaqa ay xaq u leeyihiin la tahay dinta islaamku waxay na baraysaa qofku haddii uu shaqada inuu yahay bikeeri ama uu leeyahay salaaxiyo ama uu wilaayo inuu yahay ama ay maaragtay xanaanta loo dhihin markaas ayuu wixii khaldi wixii kale la fiirin karaa sida dhakhtarka oo kale sida ninka faaliga oo kale waxaaa dhakhtarka wuxuu dhakhtar yahay cilmigeeda yaqaano leesankeeda haysto hadii uu khaldamo qalabkiisa waa maaragtay waa la fiirin karaa maxaa yeele qof shaqadiisa yaqaano loo ilmeeyay marka nimankan soo tali ama ha saxaan ama ha sudaan shaqo aysan lahayn bay faraas ula jiraan waana shaqo xaaraanka ah nabi sal alay wasalam xadiis buu ku sheegay ninka qaaliga ah qof yani qof wuxuu si xir u lahayn qaali ka noqonaya haddii xita uu asiibo uu maaragtay jawaabta saxda ku jawaabo waxau laaraya ninkaas laga yeeri maayo maxaa yeele waxaanu shaqadiisiimaa garanaysi marka waxaa weeye nimanka waxay maaragtay faraas ula jiraan ay maamulahayaan ee sheegsheegi oo jihaadka ahay wax shaqadooda ama aha jihaadku waa shaqada muslimiinta maamulkeeda ayaa iskale jihaadku siyaasada muslimiinta ee kula dhaqmahayaan dadka ala muslimiinta ahayn weeye waa bitacbiir aakhar waa siyaasa khaarijiya wey siyaasa khaarijiyana ummadda muslimka dadka u maamulaa waxa weeyaan waa maamulkooda iyo hoggaankooda maamusha waxaa siyaasa khaarijiya hal wajimalaha intaas wajibay leedahay marka nimankaan soo kale waa dhakhtar aan loo idmin inuu wax qalo inuu wax daaweeyo oo meel cidla iska fudi oo leesinka leysin beena haysta oo in laga xiro hase lasoo xiro mudan weeye laakiin maadaama nabiga sal alayh wasalam isagoo jihaadkiisa la hubo oo nabiga ilaahay iyo sal allahu alayh wasalam oo maaragtay xaggiga lagu soo diray wuxuu la dagaalamaya hadaala la hubo ay tahay ayaa waxaa dhacay nabiga sal alayh wasalam markii xajeeriya uu maka aaday uu soo cumraysanayay oo loo diiday inuu cumraysto oo maaragtay meesha xoolaha uu kulfadiyey oo dib weyn maaragtay uu ka dhici samxay ilah subxaana watacala wuxuu noo sheegayaa haddii dad muslimiin aho yar oo maka joogay oo ku haray oo ku baxaysanaa lagu dhigi jiray aysan jirinin oo haddii maka maka la weeraro dhibka gaari lahaa ilah subxana watacaala wuxuu leeyahay maka aadgashaan baa laydin ogolaan lahaa oo markaas dacladaas maxaasuuraa ina jirtay ilah subxana watacaala la dagaalamaysay diinta ilaahay wax la dagaalantay oo idinkana hadda inaad maaragtay xalamka ilahay gashaan idin diidan ayaa maaragtay maxaa la xagaabi lahaa oo la xiqaabi lahaa magarata marka ayaddaan ku akrinayaa ilah subxana watacala uu leeyahay hum aladiina kafuruu wasaduukum ay masjidi alxaraami walhadya macfuufan cinda bilqaahi maxilla walawla rijaalu muminuuna wanisaau muminaatu lam taclamuuhum an tata'uuhum watusiibakum minhum maxaratun bigayri cilmihi yursil allah fii raxmatihi man yashaa law tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima taasuutu fatxi aayadda ee labaatan iyo shan ilaha tacaala ilay kuwaas kuu gaalada ahaa weeye oo xarumka ilaahay maa dhacay idiin diidan marka fiiri waa gaalo la hubo ay ku darsadeen dagaalba ku darsadeen muslimiinta kasoo qaadeen maka hadda inay cumritaan ku diidan yihiin laakiin hadda inaan la laynin oo aan maaragta maka la gelinin oo celiyadinka nabiga sal alay wasalam aan loo ogolaa inuu maka galo maxaa keenay ilaahi wuxuu leeyahay niman mu'miniina iyo dumar mu'minaad ah oo jooga maka
ومدرنين والله هذا العظام كده شايف هذا الجار في كان جسد أيام اللي كده تشيني لكن على اللي هاي على اللي كده جاي وبيك كده ماي وترابع هاي وحلو بالدالية جم يرى مسلمين جسد كده حشري يكون بالدالية ما ترى ما هذا عايزه ما ترى الله هذا عايزه إذا مين قال ربع قال ربع إيه مثل هذا تركيا وهذا مسلمين لكن أول من بيعه بس هي كده ما يطوع وهذا مسلمين أكثر ما ليه خلاص شغال هي جالا عايز ماذا يقول لهم مسلمين؟ لكن لما كانوا من عكس الشقيين يعني عكس الشقيين يعني مسلمين بدهم بين ليلة يعني أيضا أعظم إن قالوا الشيء هو يفعل سنة يقول يطال على مسيح الله إمار أمر كيسا أصدقوا ما أعرف قالوا بدل إجيه رأيه درجلية هي أي قالوا دي فكتير اللي جايين أيضا مسلمين يرقوا كرا يرقى لأمان سنين هاي hay'ad ururinta khasaaraha nafeed ee colaadaha dunida ee lagu magacaabo Armed Conflict Location and Event Data ACLED waxay galka baarista u sheegtay in tan iyo sanadkii 2015ka dadka rayidka ah ee lagu dilay qaraxyada afduubyada iyo weerarada kale ee ururka Al-Shabaab ee lagu bartilmaameed sadar rayidka ay ku dhinteen ku dhawaad 3000 oo qof halka laga soo bilaabo sanadkii 2010ka ilaa haatan dadka rayidka ah ee ku dhintay weerarada Al-Shabaab ay dhan yihiin 4304 qof isbitaalada Muqdisho waxaa la geeyay dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacma weerarada rasaasta iyo qaraxyada ah ee ka dhaca magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda agaasimaha isbitaalka Madina Dr. Maxamed Yuusuf ayaan weydiiyay dadka ku dhaawacmay rasaasta iyo qaraxyada ee la geeyay isbitaalka Madina oo ah kan ugu weyn ee qabta dhaawacyada ee dhimashada laga soo bilaabo markii ay dagaalada xoogan ka bilowdeen magaalada Muqdisho sanadkii 2007 xilligaasi oo ay bilowdeen dagaaladii u dhaxeeyay ciidamada Itoobiya ee taageeraya dawladdii ku meelgaarka ahayd ee xilligaasi jirtay iyo ciidamadii isugu jiray muqaawamada iyo Al-Shabaab dhaawacyada amni ee Al-Shabaab waqtigaas ilaa maanta waxay kor u dhaafayaan 1400 oo qof ee dhaawac waa isbitaal Madina kaliya marka dhaawacyadaasi maxay ka yimaadeen dhaawacyada marka aan kala saarno anigu ma sheegayo dhaawacyo ka yimid midii inkastoo ay dhaawac yihiin laakiin waxaan ka hadlayaa dhaawacyo ka imaaday rugtag oo maxay ahayd qoryo oo ah qarax intaas weyn qarax waa hadana noocyo kale ah ee rugyo la isku toosturay ahay midinka hore qaraxyo inta badan laga soo jeediyo marka dambe meelo inta la dhigo la qaxinay oo waxaana khasaare weyn keenay ee dhaawacyo marka ugu dambeysana baabuur soo isugu dhigay iyo xabada toos la isugu tuuray oo dadka la isku leenayay maartay marka intaas kale haddii aan ka hadalno iyadan wounded waxay imaanaysaa 1400 waayo waxaad ii sheegtaa marka muddadaas dadka dhintay ama cisbitaalka ku dhintaan ama meyd ahaan loo keenay ay ku soo dhaceen xabad ama qarax ama wax hub la xiriira waxa waaye meydka waa badan yahay aad u badan yahay aniga waxaan xisaabtaa 100 dhaawac haddii la keeno in 20 ay ku jirto oo meyd la keenayo isbitaalka isbitaal kale oo la geeyo dadka ku dhaawacma iyo kuwa ku dhinta weerarada loo adeegsado rasaasta iyo qaraxyada waa isbitaalka Daarushifa waxaana uu galka baarista u sheegay in tan iyo sanadkii 2004 ilaa 2019ka la geeyay isbitaalka dadan 17,412 qof oo dhaawac ah kuwaasi oo 8,603 qof ay yihiin bulshada rayidka ah halka muddadaasna ay isbitaalku diiwaan geliyeen dad ku dhow 300 oo qof oo dhimasho ah waxay iga xasuusinaa dhageystayaal in shaqada bani aadminimo ee isbitaaladani ay hayaan awgeed aanu galka baaristu weydiinin su'aasha ku saabsan inay cid gaar ah u saaraan mas-uuliyadda dilka iyo dhaawaca soo gaaraya dadka rayidka ah qaraxa ugu dhimashada badan ee Muqdisho ka dhacay muddada ka badan 10 sano ee magaaladu ay weelka u noqotay qaraxyada waxa uu ahaa qaraxii Zoobe oo gudiga gurmadku ay hore u sheegeen inay ku dhinteen 587 qof hase yeeshee markii ugu horeysay agaasimaha isbitaalka Madina Dr. Maxamed Yuusuf waxa uu galka baarista u sheegay tiro ka badan inta la shaaciyay inay diiwaan geliyeen oo ku dhimatay qaraxii Zoobe inta dhibaato ay geystay iyo daawarka ay lahay qaraxaasi jiro wax la uma sheegi karo oo kama yeeg ilaahay nimo mar dambe looma fasiro taa qaas oo fasiro imisa aad iyo aad bilaadu ku badii waxay soomaal badii imisa ku dhimataa tiri imisa kina ku wada dhintay yaa
imisa ku dhimataa 150 anaga 150 iyo 200 loo keenay leeyahay markii dambana waxaan loo soo diray adiga ee kooni mixkale subaxii waxa way leeyahay adiga waa la qaaday mixka si fiscal commission u dii waxay ahayn dhul ana ku soo dhana qaxay laakiin gudigi ta kulaynta oo diwaan gelinta sameeyay Cabdullaahi Maxamed Shiruuc madaxda ka aha markay isku wada geeyeen waxay dhahayn dadka ku dhintay qarax waxay ahaayeen 587 qof haa taas waxa ka anay waxaano kalkulaysan ilaa 600 iyo laba qarax lix boqol iyo soddon qof oo ku dhimatay qaraxii Zoobe boqol qof oo ku dhimatay qaraxii Hargaha iyo Saamaha ku dhowaad 900 qof oo ku dhimatay qaraxii X Control 700 wariye oo lagu dilay badankooda magaalada Muqdisho 10 qof oo culimo ah oo lagu khaarijiyay waddanka 10 bulshada rayidka ah oo ay ku jiraan dhakhaatiir oo ku dhimatay rasaasta iyo qaraxyada Muqdisho intuba waxay ka mid yihiin dadka rayidka ah ee lagu bartilmaameedsanayo weerarada socda Latisha Barer oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan hay'adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch waxay galka baarista u sheegtay in Al-Shabaab ay bartilmaameedsato rayidka dhimashada rayidka badankeedna ay Al-Shabaab mas'uul ka tahay Fighting and insecurity in Somalia continues to have a devastating impact on civilians, and Al-Shabaab's attacks are the main cause of civilian casualties in Somalia right now. This is due both to indiscriminate attacks on the use of weapons and weaponry that don't discriminate and differentiate between civilians and military targets, but also because of targeted attacks on civilians, including individuals that were targeted by military military. Qaramada Midoobay ayaa ururinaysay sanadihii la soo dhaafay dhimashada iyo dhaawaca soo gaara rayidka 8 bilood ee ugu dambeeyay oo kaliya 400 rayid ah ayaa ku dhintay Soomaaliya qaramada midoobay sida ay sheegtayna 577 hadii aanay ka badnayn waxay ka dhashaan weerarada Al-Shabaab dadka Soomaalida ah meel kasta oo ay joogaan waxay sanadka rajay ka qabaan in daadashada dhigu ay joogsan doonto waxa kale oo su'aale ay hortaalaa ururka Al-Shabaab su'aashaasi oo ah ma joojin doonaan beegsiga goobaha ay raidku ku badan yihiin mar haddii ay markii ugu horreysay qirteen in dhiigga Islaamku uu xaaraan ka yahay